wixii idiyaacii meeye mideeya meel kasta maraydaasee leehayay ya miyaa islaabuga dhacaysa kuyar maxbuusa meeden meeden adiga ka mudna meeden meeden mata meeshan aan furay baan badbaadin oo xigaal baan badbaadin lacagtaydii baa la cunay war wadankeena meenu saamalaylina oday dambe iyo islaam marqaansan iyo yaro marqaansan oo maqaaxidu isugumeenay ma jiro maxaa meenu yaalla maya wamaasatiin allah haydin barakeeyo allah haydin magaranaysa xafido xildhibaankeena daada yar xildhibaan xididu rursaday waa xildhibaanka keliya ee dhaartu haarsantay waa xildhibaanka keliya ee afka taagaya ee u taagaya xigaalkii xididkiina ka raacay sida aad xigaalnimadiina iyo xididnimadiinaba nuugu muujiseen xildhibaanka u soo dhaweyseen waan idinka mahadcelineynaa xildhibaankeena xididu rursaday soo dhawo xildhibaan bulshadaadi waa taa ku taagatay aad iyo aad baad mahadsantiin soo dhawaada xidid iyo xigaal bacadka noo taagantiin iyo boorka noo horteenba waan idiga mahad celinaynaa haddaanu soo baxno ciidanoon wacaana idiga dhigayaa ciidan roog idiga dhigayaa ma garateen waxa kale oo aan idin sheegayaa xididiyo xigaal may maqlaysaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar xigaalo may maqlaysaan may maqlaysaan xididow idime wanaga may maqlaysaan fartaygu hiliya waayahay waa maalinkii ugu dambeysay doorashada ee kambeynka waxaan ku sii ololeynayaa kasii digaya in astaanteeda idii sheego astaanteedu waa carabka qof walba markaad hadlaysid carabka dee wuu ku dhaqaaqayaa ku xasuuso xisbigeennuna waa mideeye waa xisbigii guusha guul allahu akbar xildhibaankeennu waa xildhibaanka haddaada yar xigaalkii uma sharranay xididkii buu sharaxayay afkuu taagaya oo ninka xaaqsan fartaynu ugu hiilayna guul asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan la socona maanta xildhibaankeennii da'da yaraa waa xildhibaanka waddanka mideynaya xildhibaanka aadka u da'da yar aan dadkii iska weynan aan gaadhiga muraadaha naga dallacan waxaan leenahay xildhibaan ku soo dhawow dalkaagiiyo dalkaaga og jecel xildhibaanku isaga astaankiisa iyo xusbigiisa inoo sharaxaya xildhibaan ku soo dhawow war dhowahay ummaddu aad bay u mahadsan tahay siday bacadka noogu taagan tahay siday siigadu ugu dhacayso waddankeenu u arkaysaan sida siiga iyo waxaa ka jiray buska habaaska saa noogu dul qaadanaysaan aadaad ugu mahadsan tihiin insha allahu tacaala ana waxaan isku dayi doonaa inaanu idinka saarno boskan iyo boodhkan iyo cedceedan kulul iyo hanfigan idinka muuqda duyiftu aad una aragnaa sida idinka muuqato daayarkii waddanka usoo kacaysa ay u dhibaataysa waan aragnaa xaaladuna ina degana waan aragnaa insha allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay inaanu sida ugu dhaqsaabdo marka fartina noogu gelisaan haddaa fartina noogu gelisaan janna helisaan aniga xisbigaygu danaha dadka waxaanu qabanaynaa ugu weyni waa inaanu qaadka joojino qaadan baa la cunaya muu jirayaa maya waddankeenna waa aragtay wax soo saar mara findhicir kale noo keena waxa weeyaan dadka ugu weynaan haystaa waa saamalaylka war waddankeenna meenu saamalaylinaa oday dambe iyo islaam marqaansan iyo yaro marqaansan oo maqaaxidu isugumeenay ma jiro maxaa meenu yaalla maya danaha dadku wuxuu qabanayaa waa inaanu marqaanka iyo saamalaylka iyo bilaadanta soconaysa aanay jirin war waxaa meenu yaalla maya war calaamadeed ma ilaawaysaan maya war calaamadeedu waa saddex gees oo waa kastuumo oo waa nigis intaasana ma ku ilaawaysaan maya waxaan idin leenahay war rajada shacabka soo raaca oo saamalaylka aynu joojino oo qaadka inu jeshino diyaar ma u nahay insha allahu tacaala waynu guulaysanaynaa xisbiguna wuu guulaysanayaa dadkuna way guulaysanayaa saamalaylka waan ka raysanaynaa dhaska waynu ka raysanaynaa insha allahu saasa inoo ballana maalinta farta iyo codka ha ilaawina fartina war ka salayn maysaa farta war waxqabad baa ku helaysaan war ummad dhan baa ku helaysaan war dan dalkeena dhan baa wax ku helaya war ma ilaawaysaan shoog maynu ballanay saamalayl qaad ma ka ballanay insha allahu tacaala saasa guul baynoo ballana balaan garaaco kambeendarkaygii xididka ay ahaa ee ilaahay barakeeyey gabadhayda inadeerkeed baa dhalay haddana intaasaas igama hadhin yaa falangara adero adero iyo war adero adere maasha allah adere xaggaad joogta adeer waa la tiriyey baa la yidhiye waxaan joogaa adeer xafiiskeenii guud oo lolaa igu kaaday xafiiskeenii guud annagaa wadana annagaa wadanadaa subaxid waliba haysa ayaar maanta dhasaa taagnaa tirintii kowdhe
inagu horta mid jiro kumishi kama la hadlo ha yuri shan sanduuq oo state kuna cid ku jirtay waxaanu ku leenahay shan naga wadana kowdi in xigaalkii baad xididka weyn u cuday laakiin xigaalkii farba ku gudan xigaalkii way ka dhaceen xigaalkii farba ku gudanoo laakiin wuu iska imanaysa oo waxaan lacag farraqayay ila farraq uu baa leeyahay adeer laba kun baa kuu dirayaa raggii xididka iniga hagaaji sargaasi codaye iniga hagaaji igali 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 saddexdeen ma seexano waxba ma arkay waa xididka hadda la isku dhaaf ninku haddaanu xidid wanaagsan haysan wayna gubeedba yaa si wacan wacan bay iga gejiyeen nimankaasi abaal baan u hayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaan nahay komishinka qaranka doorashooyinka qaranka doorashooyinka waxay ugu dhaceen si xalaala xor iyo xalaala xisbiyadu say kula heleen gobolka codadkii golaha wakiilada xisbiga koowaad ee hakis isagu aqlibida isaga helay xisbiga mideeye xildhibaanka astaantiisu tahay carabka xildhibaankaasi uu dhacay xisbiga danaha dadka xildhibaanka astaantiisu tahay sidaad u taqaanaan kastuumo saddex gees iyo nigis xildhibaankaasina uu dhacay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ariyaha kapson walaali war khayr wani xildhibaanka la shaqeynaya odagiin magaraansa astaantiisa carab bay ahayd inaa ninkii waa dhaca aniguna nin xididkiiya baan ahoo inaa arrintan u tago kuma odhan karayo war waa dhacday tii adaa dee xigaalkiiya magaraansa u tag u sheeg lacag yaraan ka qaadayna ilaash baan dee ku furtay magaraansa ilaash baan ku furtay haduu xitaa waasho soo kaxinin warkaas inaanu soo baxayn wallaahi waan ka warhayay annaga uu nolayay qaad baan toojinaya saamaliin annaga xalay udha soo jeedna maxaa ku haynay xalay udhanayo waar wax xarniya uu dhahay aanu sheegay tala maogay wax annaga uu dha qaad iyo saamaliin baan joojinaya weligay baana joojinaynaya waa waxaan ku shaqaynaba waan garaaca wixii noo xildhibaanka ah halow xildhibaan war dee war baan ku hayaa xildhibaan waar iminkay igu soo dhacay maaseeshadaniyo war waad hadhaniyow yaa nin nasiib leh waxaa lagu garanayaa saddexaan dadka xildhibaanada kale isku raaceen bay isku raaceen lacag iyo xidid wanaagsan iyo xigaalkoo midhmidh aan ku soo iibsaday dee lacagta iyo weji yaa de ciidana roog baan uga dhigaya kale waa soo baxay iminko dhaartiin bay hadheen landheere lacag baa lagaga maarmaa iyo xidig wanaagsan gabadhaydu landheerhalkan baa lacagtii ugu baalagaga cunay maxaa bartan layga qasaalayo saa laygu saaxibtimayay wixii idiyaa ayay meeye mideeyaa meel kasta maraydaasaa leehayay yaa miyaa islahaba waa dhacaysaa
وأنك تقولي سموية مالك استمي ذا يا مري ساسا ليت بياعي حدت بامبت بهذي وحقال بامبت بهذي لعقت هذي بالعوني أدون كي بالعوني كبر ده يدونا كبر خلاص أنا كتمن لا ديره ما كرتشني بس ده نسيمة هاي مدن وانا تعرفوا قرنيس وانا عاد هنا وانا ودك كده وعلين بس ما أنا قوالم صدق خلاص سمو تما قوالم وين لا يا بني منك كده ما إيش يا عيال لها قاد كشوتشي سامي لك شوتشي مودي أنا سامي حساس أرتو واللي رواد عادي بدك خلاص أنا أنا وعلنا يجي هري مكان تروح سكرة مكان وعلنا يجي يوم ما هرك هني خاص نخاص إنه لها ولها وضع عيسى هو رشيد هذا ويل لالن تو سامي لك تك شوتشي نسا أرتو أنا وعلنا بدك بحست السنين قاد بن سين الله يسكت يا قاد كنا السنين سامي لها أنا لها سامي لها إنسان وسد أنا سامي لها حتعمل شن عشان مستح مرخ دكان وحكي شو شين نواتنا وكوي مت إلى هين أظن ما أنا نعم بس تذا بده كده ده بيجيني يا نكى يقرأ هور قيل ما يستان عمر قام ما يستان واستعمل لك وش كده ينسان أيا اللي دم ورد عادي مو معقول بقى نكى يستعمل لك تلي وردي أنا وقرينا دعيو ووايو ومد ما دحوني يستعمل ليه يجي ما دحوني يستعمل ليه رسو وقرينا دعيو دين مد هذا خبر أجا واحد هذا والمحق بقى ينرعه إن أنت كان سامي لك تجسم صاحب مسوى قرض. بسم الله بسم الله بسم الله نهرد وفرن تاي كرتون وينو يا لا عمامات إيه خمس سنين ونص وقت أنا أقول حلبان دعي ويلكم ندعي واشي ويلكم بالله ويلكم حاجة قلانية أدر كي أنا بدك أكون خبص لما كرتون وين بس يستوي شيء كطاير ودوي يا نبات قال حلبان دعي وسودو علاجي وعنا يسودو قار بان قيلك دوين يا قار اسكبو خسنا صار الله أيام كليك هنا يا قار كلوان حريا حيك قلانيك ويلكم تو اللي ما ندعي برموث اياي برنك دي القايقة فريسينيك السلام عليكم مدعين يا مدعين وريا هي سال الله يا نكا سلام عليكم يا وين بلي بفرغي يا كدوري حيدي دي حقال بها حيدي دي حقال نكا نكا نسكوها لي ما تشبارها يا waalay yuguri landera lacag laga gamaarna mala ca waniga inuu kiya suha leeyse niga xidid baa lacag xidid iyo lacag xidid iyo lacag ha xidid kama ku wadaa dadka gabadha ka qabtay baa waa xidid kula waa reer gabadha iyo reerka isku darine abaniga saw qaba hay ninka xidiba ka soo kiciyal ka naga soo fadhiis soo ka xidiban abaniga hay deen ku feed dubai dibini wadii inni aanu wadii ya arwaad dacde anaga ku sheeyna inaad dacde هاينا لا بقى قبل قبل هاي قبل شوف هذا بلا بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن حلي بانك دعو مددن مددن حلي بانك دعو مددن مسك هذه وعلي مددن مددن ما توي بخصنتي مددن مصروفي قاتك مددن مددن ما بصون نقضي مددن مددن انتي اتكم مصروفتي مددن مددن انت وانك كتشعلا مددن مددن انا كوير محبوس مددن مددن عديقا كمنا مددن مددن ما تميشن انفري مددن مددن عديقا كم معسومة واريا مددن اري حتى مينسا وانا قاعد استوقع ذلك سلام عليكم مدعين مدعين اه ورود دعدي يمسو لا عقت وين ملي ما فرق وين ملي كمرير كنا مسيس يا الله ديرا ما قبي محا كل هذا محا كل ذي تحديد كسكوال سال ديرا قبتي لا عقت هذي ركبة عناي ودع عناينا أنا قوي هذي تبان والله إنه وتشي أريا نكنا أنا قوي دافع أنت علاج كوي دافع هنا ديرا واحد جيش ها شل يروح لدونت يروح حي ما كوي كريت أتكلم ذا دينا ما يك حنيو هاي هلاي كم قيم بني ينكاس هلاي كم قيم بلي وكي كريستيان مالين بسم الله الرحمن وريانك يحدث كهوا وشة هلا هو السلام عليكم هذا عليه أريد أريد كابسولو وابرسو نقصوا وده نقصوا الشغل بحق هذا السلام عليكم
ألا لحبا كنت عبيا هي حال كانوا كل قرر إله. هاي. وأنا أردو هذا واحد ذكرته أنك وضع واحد شفته. لبس سنو هردا. دوب نمو. دوب نمو. ها. إن إنه يرفع الحياة ما فل الحقيرو قاعد كود جدنا وعنا. إنه بيلد قاعد كير سامي. ها. وتحصل لغرية. فل الحبا هي بحالك يبيا وحنا كل حالك يبيا وكل قرر إله. حي حي. ياك حي. وثواب نمو. وأنا سيد أنا ونات. الله ولا سدولها سدولها سامليل لك قدك توا سامليل ودك ودك ولا سامليل يا حين لما نظر دعي ويلكم بلين علاج كين أنا وحنا يا أبو متخانة سومالي ذا لا إله إلا الله وك ولا وك أرسل ودي شاس أنا كريجي سوت وشاس كريمي أفرتي كنا تركي جوانا استا قم وحدا عيا هدا عن بلنكي كان بين ركاتنا علاج لو كيرك وكان بين ركوا كور لا قار كلام الله هي قال لك هي تدوس ودعين ودعين تتيبي كرتون اول بكرتون بو اول لاب يا حي مخسين لاب هذا ايغا اريا خبسلو اريا اريا راك اسمع له وري ادون كينو ادون كينو ادون كينو يوم كينو قبسنا وك قبسنا نغا سار ترك ترك ما قبسنا حي وانا يا واشان ريتو غرو نغا بودينا بس برن دوان انا مري ما سار ني ترى غرنا انا ادم خايا